Suudaan iyo Itoobiya ayaa saxiixay heshiis farsamo oo ku saabsan buuxinta iyo howlgelinta biyo-xireenka Renaissance kaasi oo ah mid muhiim ah maadaama uu yahay qoraalkii ugu horeeyay ee qeexaya heshiis farsamo oo ku saabsan howlgelinta iyo biyo-xireenka ee labada dal ee sida tooska u dhaca webiga kadib heshiis mabaadi' ah oo ay saxiixeen madaxda Masar, Itoobiya iyo Suudaan 2015 sida lagu helay qoraal dukumeenti ah oo ay heshay warbaahinta Al Jazeera. Heshiiskan oo ahaa qaabka farsamo ee dhammaan buuxinta iyo howlgelinta dambe ee Grand Ethiopian Renaissance Dam ayaa waxaa lagu saxiixay 26 Oktoobar 2022 magaalada Khartoum, waxaana wakiilka Itoobiya u saxiixay uu ahaa Seleshi Bakli, halka Suudaan uu u saxiixay Professor Safiuddin Ahmed Abdallah isagoo oo ahaa madaxa wafdiyada, waxaana ansixiyay wasiirka biyaha iyo waraabka Itoobiya Hatamo Atefa iyo wasiirka biyaha iyo waraabka ee Suudaan Engineer Daw Albayt Abdirahman Mansour. Heshiisku waxa uu ku daray ballanqaadka Itoobiya ee ah in ay si tartiib u buuxinayso biyo-xireenka xilliyada roobka sanad kasta bilaha Luulyo, Agoosto, Sebtembar iyo Oktoobar ilaa heerka biyuhu ay gaarayaan 625 mitir oo ka sarreeya heerka badda iyada oo la dhimayo kaydka biyaha marka abaaruhu ay jiraan. Qodobada heshiiska waxaa ka horeeyay hordhac dheer oo lagu sheegay in badbaadada iyo howlgelinta biyo-xireenka Renaissance iyo biyo-xireenka Roseris ay isku xiran yihiin isla markaana ay u baahan yihiin isku duwid dhow iyo wada shaqayn si wax looga qabto xaaladaha dabiiciga ah iyo kuwa degdega ah. Heshiisku waxa uu xusay in ujeedada kulamada labada dal ay tahay isweydaarsiga xogta iyo horumarinta fahamka wadajirka ah oo ku saabsan maamulka kheyraadka biyaha iyo xuduudaha kuwa ka gudba, taasi oo gacan ka geysanaysa hagaajinta maamulka kaabayaasha biyaha ee dooxada Nile ee Itoobiya iyo Suudaan. Qodobada heshiisku waxay dejinayaan heerka joogteynta ee howlgelinta Grand Ethiopian Renaissance Dam ee u dhaxaysa 625 ilaa 640 mitir oo ka sareysa heerka badda. Waxa kale oo ay ku xustay in Itoobiya ay ballan qaaday in ay sii deynayso ugu yaraan 300 oo mitir cubic halkii ilbiriqsi oo biyaha Suudaan ah si loo hubiyo sii socoshada qulqulka webiga Nile-ka buluuga ah, ilaalinta dheelitirka dabiiciga ah ee deegaanka. Heshiisku waxa uu dhigayaa isweydaarsiga xogta joogtada ah ee labada dal oo ay ku jiraan xogta bishii hal mar ee ku saabsan qulqulka biyaha soo galaya iyo kuwa la sii deynayo, xogta cilmiyeysan ee biyo-xireenka Renaissance, tilmaamayaasha tayada biyaha iyo xogta maalin kasta ee heerka biyaha iyo sii deyntooda labadaba Grand Ethiopian Renaissance Dam iyo Roseris. Dukumeentigu waxa uu qoray in xogta la isweydaarsanayo maalin kasta si isku mar ah iyada oo la magacaabay shakhsiyaad rasmi ah oo ku sugan wasaaradaha kheyraadka iyo biyaha ee labada dal, kuwaasi oo mas'uul u noqon doona gudbinta iyo helitaanka xogta joogtada ah. Habmaamulka isweydaarsiga biyo-xireenka Itoobiya iyo Suudaan waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi isku duwid wadajir ah oo ku saabsan Grand Ethiopian Renaissance Dam kaasi oo go'aamadiisa lagu gaari doono qaab wada ogol ah isla markaana awood u leh inuu xalliyo khilaafka ka dhasha fasirka ama dhaqangelinta xeerarka tilmaamaya dhinaca farsamada. Guddigani waxa uu sidoo kale mas'uul ka yahay howlo dhowr ah, kuwa ugu muhiimsan waa fududeynta iskaashiga, isku duwidda iyo mideynta hababka ururinta xogta iyo nidaamyada la socodka si guddigani uu uga mid noqdo tiirarka ugu muhiimsan ee heshiiska maadaama uu siinayo labada dhinac qaab dhismeedyo joogto ah oo tayo leh iyo maamulka farsamo oo ku saabsan biyo-xireenka, badbaadada biyo-xireenka iyo habraacyada degdega ah. Marka la eego badbaadada biyo-xireenka iyo jawaabaha degdega ah, heshiisku waxa uu qaatay qodobo gaar ah isagoo dhinac walba ku adkeeyay mas'uuliyadooda gaarka ah si loo helo badbaadada biyo-xireennada.